السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كل أنت وناس كل سر دواد برنامج كان هرد عن كسمين دون كل ما ذحين ساب بدن عاوة قال دير بلقى عيارة يو صدق على دبقة لك عيارة كفيرين دون معلومات ودن بأوبها إن لقى هدلو لنكو بدا عكت فضلا دعوة هدي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدا جوك تدن وحيرا مقال كان نوشير قرية وحمر كوات كوبي لابنا كورن انجلش بريمير ليج كتر سنة عاوة جرى ايفرتون وحي قابلين ارسنال عيار بلابان دون تكوي تبان كابي نما حيلقة جيس كافريكا اخبارات كلاوادا كوحود مركي ان فرن براشر حوغا وحوساري معاني كالوغمك عرافايل بنيتس او سديد كولن لي قدن بيسوح قول انقارين وحالغي ابا كورن كانو نقون كرميت كيس قدن بي اي ولي ليه كوحد توفيس كدبنا الشقة دل اقرر عديو سيدو كلاي كوحد ايفرتون وحادي بيقو صلاب دافع عودي كولمبيان كا يارم مينا او تن اي لبادي بيش اكتوبر انا وعيارين waxaa kale oo kooxdan ka maqan Salama London halka dabcan Mason Holgate uu soo laabanay kadib markii ganaaxu soo dhameystay dhanka Arsenal Bukayo Saka uu ciyaar kara maadaama ciyaarankan 100% uu soo kabtay halka dabcan markii la fiiriyay Gunnar Xhaka iyo Said Kolasinac ay ku maqayeen dhaawac dheer hadii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali karaan Everton goosh waxa uu qaban doonaa Pickford difaacadu waxay noqon doonaa Kane Godfrey Coleman iyo Lucas Digne halka Gordon iyo Townsend labada garbood noqon doonaan Dakore Alna iskaashan doona qadka dhexe Gara iyo Richardson waxay noqon doonaan weerarka Arsenal ahaan waxaa goosha qaban doona Ramsdale difaacadu waa Magalhaes White Temayusi iyo Tavares halka Lokonga Thomas Partey Odegaard iskaashan doonaan Saka Smith Rowe iyo Aubameyang u badantay dhanka weerarka inay ciyaar doonaan saaxiibada qiimaha badan Arsenal waxay ku jiraan kaalinta dabaad u xileen 38 dibcood waxa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan si ay top 4 ugu tartamaan halka Everton ay ku jiraan kaalinta 16 waxay leeyihiin 15 dibcood ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay Gunnersko oo safar ah in laba gool ee ay ku badin doonto sidoo kale qabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson asagana wuxuu qabaa Gunnersko oo safar ah in laba gool hal ay ku badin doonto waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka Everton waxay doonayaan saddex kulan oo isku xigta English Premier League inay ka badiyaan kooxda Arsenal ama kulmada horyaalka sidaas oo ay sameeyeen waxa ugu dambeeyay 1986 dhinaca kale Arsenal saddexda kulan ee ugu dambeeyay boqdeen Grand Goodison Park waa laga badiyay bandhig xumadaan oo kale la kulmaan waxa ugu dambeeyay 1994 saddex kulan ee garoonkan boqdeen in laga badiyo dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan Gunners kooxda Everton waxay ka dhaliyeen 112 gool English Premier League waa kooxda goolasha ugu badan ee EPL ka dhaliyaan sidoo kale waxay ku guuleysteen 98 kulan waa kooxda ugu badan horyaal ka halka ay ka badiyaan sidoo kale marka la fiiriyo Arsenal waa naadi marka la fiirsho guusha ugu badan ka hesha koox kale marka ay score imaanayaan dhamaan kooxaha kale EPL ku xifaaltamaan dhinaca kale kooxda Everton caawa hadii aysan guul gaarin waxay u noqon doontaa 9 kulan oo isku xigta kulamada horyaalka aysan wax guul gaarin sidaas oo ku dhacdana waxa ugu dambeeyay 1994 waxaan kala soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan Arsenal saddexda kulan ee ugu dambeeyay Premier League ciyaaran laba kulan kamid laga badsaday shabaqood waxaa la gaarsiiyay 7 gool halka markii la fiiriyo 8 kulan ee koorays ka waxna wax gool dareysan la kulmin Arsenal waxaa ku dhici karta saddex kulan oo isku xigta safar in looga badiyo English Premier League sidaas oo ku dhacday waxaa ugu dambeeyay February 2019 dhinaca kale Arsenal waxaa u diiwaan gashan 7 kulan xilli ciyaareedkan safar aadeen ama way aadeen English Premier League 4 kulan kamid shabaqa ma aysan gaarin waxay barbarayaan xilli ciyaareed kor markii la fiiriyo 19 kulan safar aadeen 4 kulan kaliya ayaa dabcan shabaqa gaari waayeen wararyanka lagu magacaabiyo Amerika Aubameyang wuxuu ugu jecel yahay maalinta Isniinta kulamada la ciyaaro maadaama 8 gool uu shabaqa gaarsiiyay laakiin ogaada wararyankan Gaboniska ee 8 kulan lagu dambeeyay English Premier League oo safar aaday shabaqa ma uusan gaarin aragtidiina ka dibta kulankan Gunnersku ma guuleysan kartaa sheekooyin kale kubadda cagta Ingiriiska jira waxaa qayb ka dhanka hablaha gabdhaha Chelsea qaadeen FA Cup waxayna kaga dhigan tahay xilli ciyaareedkan Triple Cup ay qaadeen FA Cupkan waxaa la ciyaaray bishii May laakiin dib u dhac ku imaad ugu dambeyntii waa la ciyaaray saadartay markay gabdhaha Chelsea waxay 3 gool ibar ka qaadeen koobkan gabdhaha Arsenal way awood u sheegtay waxay natiijadan ka dhigantay gabdhaha Chelsea waxay isku qaadeen Premier League gabdhaha sidoo kale League Cupka iyo FA Cupka isku qaadeen saddexdan diiwaan gashan xitaa waxay soo gaareen finaalaha Champions League laakiin waa la awood sheegto Barcelona ka qaaday ciyaartan waxaa u soo daawashay tagen 4942 qofood garoonka Wembley waxaan loo dabaaldegay sanad guuradii kontaraad ka soo wareegtay markii la bilaabay ciyaarista FA Cupka hablaha si gaar markii loo fiiriyay gabadha lagu magacaabo Kerr oo Chelsea ka tirsan laba jeer shabaqa gaarsiisoo kale tan xidigta lagu magacaabo Kirby ciyaartan ayda hoggaanka u dhiibtay kooxda Blues hadaba Chelsea waxay kaga dhigantay taariikh ahaan markii saddexaad ay ku guuleysanay FA Cupka hablaha laakiin waxaa ugu badan gabdhaha Arsenal la gaari karin koobkan ku guuleysteen 14 jeer waxaa ku xigan gabdhaha Southampton oo dabcan 8 jeer qaadeen gabdhaha lagu magacaabo Doncaster Palace waxay qaadeen 6 jeer halka dabcan marka la fiiriyo Charlton Athletic Man City iyo soo kale Chelsea min 3 jeer ay qaadeen gabdhaha tartanka la yaqaan FA Cupka intaas aan kaga gudbeyna siraaga talyaaniga marka aan Juventus aan dabcan guulo iska wataan waxayna 2 gool ibar kaga badiyeen kooxda Genoa Ivan Cuadrado wuxuu dhashay dabcan geeska laad ama corner toos ah Dybala ciyaarta uu soo gabagabeeyay waxay kaga dhigantay guusha Juventus ay gaaran inay soo fariisteen kaalin shanaad kala sareynta Italian Serie A 16 kulan ay aran waxay leeyeen 27 dhibcood sidoo kale 27 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Atalanta
oo ku jirta booska afraad. Dhinaca kale, marka la fiiriyo kooxda Genoa, Andre Shevchenko waxba kama bedeli karo markii laga cabir qaadaa wadayaasha qiimaha badan 4 kulan oo haatan hogaamiya shabaqa ma aysan gaarin. Sidoo kale waxay ku jiraan kaalin 18-aad. Dhinaca kale, Cuadrado Colombianka intee wanaagsan wuxuu qayb ka noqon 8 ciyaartoy u suura gashay 15 sano ee ugu dambeysay Italian Serie A inay ka dhaliyaan koorno ama geeska la toose. Waxaa dabcan soo qaadan karnaa Di Natale 2010 dhalashay, ninka lagu magacaabo Rigoni oo 2012 dhalashay, Babu Gomez oo dabcan dhalashay 2015, Rodrigo De Paul oo koorno dhalashay 2017, Spanishka way arga Kaligon oo 2017 asagana koorno dhalashay. Waxaan soo qaadan karnaa Bulgar oo 2018 koorno dhalashay, iyo Hakan Çalhanoğlu oo bilowga toddobaadkan koorno ama dabcan geeska laadka dhalashay kooxda Roma. Haddana liiskan waxaa ku soo biiray ninka lagu magacaabo Cuadrado, 17 sano ee ugu dambeysay iyo ciyaartooda geeska laadka dhalashay. Ugu dambeyntii, Allegri iyo kooxdiisa way soo kabanayaan sababta markii laga cabir qaatay 6 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaartay 5 kulan oo ka mid ah guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan kana soo qaadana kooxda Manchester United way guuleystay macaanka lagu magacaabo Ralf Rangnick wax badan oo ka bedelay kooxdan. Haddaba waxaan fiirin doonaa 5 waxyaabood oo Manchester United u suuragalay kulanka ay ka badiyeen Crystal Palace oo shabakada Mirror ay soo qaadatay. Qodobka koowaad wuxuu yahay saaxiibada qiimaha badan attacking ee fullback sameynayaan waliba kulankan qofkii daawada fahmi karo. Lively ahaa ninka lagu magacaabo Alex Telles iyo Sokra Diego Dalot oo kaalinta oo si fiican u qaateen, weerar badanna way sameeyeen, waa shaqada lagu yaqaan Ralf Rangnick. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa high pressing sameeyay Manchester United cadaadis aad u sarreeya oo United waxaa u suura gashay markii la fiiriyay qaybta kooxda Crystal Palace ku badan badan inay ku xogeen, xitaa CR7 wuxuu qayb ka ahay dadka pressing-ka ama cadaadiska sameeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Man United waxa iska bedelay qodobka saddexaad wuxuu yahay kubadda in la haysto, taasoo dabcan dhowaan aan lagu arkin kulankii la ciyaaray kooxda Crystal Palace. Manchester United waxay sameeyeen position-ka inay gaarsiiyeen ilaa 61%, taasoo dhowaan lagu arkin kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamin jiray oo way ku adkaan jirtay kubadda gadaal inay kasoo bilaabaan. Laakiin hadda waxay Manchester United sameeyeen waxa loo position based ball kubadda heystay markii loo baahnaay, waana saameynta Ralf Rangnick uu sameeyay. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay Manchester United ku tiirsanaanta ay ku tiirsanayd Bruno Fernandes meesha way ka baxday. Bruno waa dabcan hogaamiyaha United, lagama maarmo kubadda inuu abuuro, laakiin Ralf Rangnick wuxuu keenay system ku aadan garbaha in laga shaqeeyo, taasoo keentay in badan Bruno Fernandes in aan dabcan lagu tiirsanaanin oo kubadda aysan ku soo biyo shaban. Sidaa darteed markuu waxaa dhacaysa Dalot iyo Alex Telles inay warar qaadaan mararka qaar markii la fiirino Sancho iyo Marco Rashford weerarka qayb ka ahayn qaybi dambe ciyaarta markii la keenay Mason Greenwood, waxaa looga saameynta uu sameeyay. Marka Ralf Rangnick wuxuu wadaa system ku aadan in kubadda aysan ku soo biyo shabanin Bruno Fernandes oo garbaha dabcan laga dagaal galo, waa meel ee Manchester United dhowaanahan la'eed inay dabcan garbaha ka warar gasho. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa waxaa leh flexible front line, isbeddel xoogan ka jira sistemka dhanka weerarka markii la fiiriyo Ronaldo, Sanji, Rashford si isku bedbedelayeen, inkastoo kulanka dabcan Rashford 100% oo si fiican u ciyaarin. Haddana waxaa leh Greenwood markuu imaadana isbeddelkii wuu jiray oo ma uusan jirin qof iska taagnaa, waxaa dhacaysa in positionada la kala bedelnaa. Marka tanina waxay u tahay Manchester United faa'iido oo daafacyada dabcan daawadaasha qabada United ka hor imaanaya culays ay ku noqon doontaa markii ciyaartooda sameynayaan, hadba isbeddel ninba nin kaleeto positionkiis uu ka ciyaari karo. Marka shantaas waxyaabood ee laga diiwaangeliyo Ralf Rangnick iyo kulanka squad United oo hogaamiye oo guul u gaaray, inkastoo dabcan haddii koo mashquul u bilaaban doono maadaama saaxiibada qiimaha badan muddo bil gudaheeda Manchester United 10 kulan ay ka badan ciyaari doonto, macalinkan laga rabo systemkiisa 100% nu fariisto. Bal markaana soo qaadana khabiirka caanka lagu magacaabo Gareth Krug oo ka tirsan BBC da wuxuu soo saaray dabcan Premier League timada week ama kooxda toddobaadkan English Premier League ugu bandhiga fiicneed. Golaha ugu fiican wuxuu u doortay Ederson oo ka tirsan kooxda Man City oo ka caawiyay inay ka badiyaan naadiga Watford. Sidoo kale difaaciid wuxuu soo qaatay Gareth Krug, 3 daafac kuwaasoo kale ah Davinson Sanchez oo u ciyaaray Paris, Jamal Lascelles oo ka tirsan Newcastle, iyo sidoo kale Ashley Conser oo 2 jeer shabaq gaar kulankii Aston Villa ka guuleystay naadiga Leicester. Qadka dhex markii aan filana wuxuu soo qaatay ciyaartooda kale Jared Bowen oo Chelsea dhibaato u geystay, Bernardo Silva Man City u ciyaaray kaasoo toddobaadkan celin waayay, Fred oo kaalintiisa qaatay kulankii Man United ee guuleysteen, iyo Raheem Sterling ayaa dabcan qadka dhex ka dhigay toddobaadkan ciyaartooda Premier League ugu wanaagsan. Inka weerarku wuxuu soo xusha khabiirkan daawadayaasha kamada Maxamed Salah oo Liverpool u ciyaaro, iyo David Origi asigana Liverpool ka tirsan wuxuu ka garab ciyaarsiiyey Callum Wilson oo kooxda Newcastle u ciyaaro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Gareth Krug iyo kooxda toddobaadkan uu soo xushay. Saaxiibada qiimaha badan Italian saraadan aadeena waxaa leh ninkii Jose Mourinho ama waxaa la jooga xilliga uu galban lahaa, sababta waxaa la aqbali karmaa Jose waa laga badin karaa, laakiin garoonkiis insaan lagu garaaco dhibaato xoogan ayay ku tahay. Waxaan ognahay toddobaadkan Inter Milan ka hortagay oo uu dabcan 5 koob u qaaday markii uu la joogay muddo 2 sano intii u dhexeysay 2009-2010, laakiin Inter soo dhawaan fiican ma uusan ka helin maadaama hilfaa u qaadeen oo ay kaga badiyeen 3 gool ebar. Sidoo kale intaas waxaa u dheer ninka lagu magacaabo Jose Mourinho in dabcan kooxda Roma isku toosin la'yahay, iyadoo kooxdan haatan kaalin toddobaad ku jirta 16 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 28 dhibcood, bandhig Roma consistent ma ahan. Sidoo kale macalinkan Jose Mourinho isbeddel xoog
xoog inuu ku sameeyo kooxdan isku day weena u suurtageli waase haddaba aragtidiina ka dhiibta Jose Mourinho waxaa leh mustaqbalka Roma 3 sano contract uu seexay laakiin waxaa leh Jal Rossi macallinka iska raacdeen oo ahaa Paul Fonseca ayaa in badan ka ficinaya Jose Mourinho markay noqoto bandhiga kooxda ay sameynaysay iyo natiijooyinka ay gaaray marka Jose Mourinho natiijan laguma heesto awalna bandhig maba laga sugayn kubad qurux badan in la ciyaaro marka waxaa leh taageerayaasha Romaniska ah in badan haatan waxay isku raacsan yihiin in Jose Mourinho uusan anficinin kooxdan ee mudanta macallinka inay iska raacdeen ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Real Madrid waxaa u soo baxay in dabcan aan la loodin karin qof kale ma ahan waa ninka lagu magacaabo Eder Militao ninkan sanada badan kursigeedku fadhiyey wuxuu daawanayay qaabkii ugu ciyaarayeen Rafael Varan iyo Sergio Ramos laakiin durqaadku sameeyay ugu dambeyntii mira dhalkiisu helay xilli ciyaareed kor kaalintii soo qaatay wuxuuna in badan ka faa'iideysan dhaawaca soo gaaray Sergio Ramos hadda laakiin wuxuu noqday hoggaamiyaha dhanka daafaca Madrid maadaama Ramos iyo Varan meesha ay ka tageen inkastoo Alaba uu ka wareegsan yahay haddana Brazilian-kan sida uu ciyaaray lama xaqiri karo klaas Alexander kulankii ugu dambeeyay oo ay wajahayeen kooxda Real Sociedad naadiga Madrid wuxuu meel saaray Alexander Isak oo ay adagtay in la cilsho weeraryahanka Swedishka ee saadirtay macallin Carlito Ancelotti wuxuu qirayaa in Eder Militao haatan uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Madrid ugu muhiimsan markay noqoto dhanka daafaca Real Madrid saaxiibada qiimaha badan haatan markii la fiiriyo Sevilla waxay ka sareeyaan 8 dhibcood Atletico Madrid iyo Real Sociedad waxay ka sareeyaan markii la fiirsho 10 dhibcood ay ka sareeyaan Barcelona waxay ka sareeyaan 16 dhibcood saadirtay waxaa leh marka suurtagal ma aha bishan December horyaalka inay qaadaan laakiin Madrid waxaa laga rabaa inay difaacdaan haatan dhibcaha faraha badan ay ka sarreeyaan kooxaha halista badan horyaalka gelin karaan kaalintan waxaa si fiican u qaatay ninka lagu magacaabo Eder Militao fadlan aragtidaada ka dhigo Militao ma mudan yahay amaanta loo soo jeedinayo maadaama xilli ciyaareedkan si qurux badan u ciyaaraya daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan hordhacan ka sameynaya kulamada caawa Yurub laga ciyaaray iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraan ku fiirin macluumaadka ka baahnaa sheekooyinka kubadda cagta ugu dambeeyay intaas aan ku soo idleynana fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo sheer garaya waa ku maasantiin daawashadiina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.